shirkan sharaa'id oo ay magaalada Hargeysa si wada jir ah ugu qabteen madaxda dhaqanka uqaasha siyaasiyiinta waxgaradka iyo indheer garadka beelweynta Gaashaanbuur oo ka tirsan beesha degta Koonfurta Hargeysa iyo degmada Salaxle ee Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si wada jir ah u shaaciyay xilliga uu qabsoomayo shirka samawada koow oo ay isugu iman doonto beeshaasi madaxda dhaqanka iyo uqaasha oo shirkan iclaaminaya ayaa fariin u diray cid kasta oo ka mid ah beeshaasi waxayna sheegeen in cid kasta oo ka mid ah beeshaasi ay ka soo qayb gasho shirkaasi oo la filayo in 14ka bisha tobnaad ee sanadkan aynu ku guda jirno uu ka qabsoomo hoteelka Ambassador ee magaalada Hargeysa. Shirka magaciisa waxaa la yiraahdaa Samawada koow ama Samawada one. Shirkaasi waa shir nabadeed, waa shir horumar, waa shir dhisme, waa shir mustaqbal, waa shir aan mataqaanaa wanaag iyo dadka iyo dalka iyo diinta iyo dhaqankaba inuu wanaag iyo khayr kusoo kordhiyo mooyaane aan mataqaanaa wax kale oo ka dambeeya aanay jirin. Sidaa daraaddeed waxaanu wargelinaynaa dhammaan ummadda reer Soomaaliland shirkaas in mataqaanaa taageeradiisa iyo wanaagiisa iyo kalgacalkiisa la ogaado. Shir samawada la yidhaah magaciisa Samawada one ama Samawada koow oo ay Gaashaanbuur qabsanayso oo ay danaheeda iyo danaha caawa dadkaba ay kaga hadlayso sida ay ula dhaqmi lahayd, kaasoo haddii alla idmayo muddo dhow ka dhici doona hudheelka Ambassador la yidhaah bisha 14-keeda ilaa 15-keedana socon doona, kaasoo aan haddii alla idmaayo danaha wanaagga mooyaane wax kaloo ku jira aanay jirin, waayo haddii muddo aan caawo dad ballaadhan oo ballaadhan oo ardaaga laga yaabo inuu Soomaaliland arda ahaan u ballaadhanyo weeye, dee haddii aan kolba la ambaqaadin inuu sidii geela kala lumaabu, dee ayay noqonaysaa. Markaa danaha maslaxaada ee danaha caawa dantooda iyo naftooda iyo tadalkaba ka talinaysa ayaa shirkaasi ku saabsan yahay. Wax kale oo turxaana ama dhibina kuma jirto. Haddii alla idmaayo shirka sidaan ku alcaaminaynaa waxa weeye sidaas ciddii caawa haddii alla idmaayo, dee in aanu gaarsiino ciddii haddii alla idmaayo danaynaysa ee walba ee Soomaalilana. Shirka samawada la yidhaah waa shir nabadeed, waa shir caafimaad, waa shir dawo. Beelaha waxaan ugu baaqaynaa dalka iyo dowladda iyo dadkaba in nabad lagu ilaaliyo, annaguna waanu ku ilaalinaynaa haddii alla yidhaah. Waxa Soomaalida waxa la yidhaah nabaddu qiimaha ay leedahay marka laga hadlayo saddex nimco Ilaahay bixiye cidda haysata ma garataa la yidhi, laakiin cidday ka maqantahay baa ogbaa la yidhi. Cidda nabad haysata ee ku tashanaysa ee wax ku baranaysa ma oga baa la yidhi qiimaha ay leedahay, laakiin qiimaheeda waxa ogbaa la yidhi dalka hulcaayee gubanaya dhibaatadu haysato in guriga xamilayn in masaajidka xamilayn baa qiimaha nabadda ogbaa la yidhi. Cidda caafimaad qabta ee caafimaad qab ku tashanaysa ee wax ku baranaysa ku baayaca mushtaraynaysa ma oga qiimaha caafimaadka, laakiin mararka jiifay soo toosi karayn ayaa ogbaa la yidhi qiimihiisa. Cidda ashawaqadaheeda haysata cid baryayni qiimuhu leeyahay ma ogaa la yidhi. Waxaa si ogbaa la yidhi fiqiirka baktiyaya in waxba haysan qiimuhu leeyahay. Taa markaan ka hadlayo dalka iyo dowladdaba waxaan ugu baaqaynaa in nabad iyo midnimo lagu dhaqo. Annaguna shirkayagu waxa u saldhiga inaanu dalka iyo dadka iyo dowladdaba nabad iyo midnimo ku dhaqno. Waana shir caafimaad, waa shir dawo. Waxa weeyaan shirka la idiin sheegay ee Samawada ee laga tashaday ee reerka intaa laga ka tashaday wanaag buu ku tashaday. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo Soomaalilandba wanaag buu ugu tashaday, dantiisana wanaag buu ugu tashaday. Waxaanu leenahay ciddii aanu maqashaynaynaa dowlad iyo shicibba wanaag baanu ku tashanay, dantayadaanu u tashanay, dadkana waanu gaarsiinaynaa. Shirku waa taa laydin sheego wuxuu dhacayaa bisha Oktoobar 14-keeda iyo 15-keeda wuxuu ka dhacayaa Ambassador, cidna laga qarin maayo elcaanka dowlad iyo shicba waanu gaarsiinaynaa. Waxaanu gaarsiinaynaa wanaag mooye xumaan nagu jirin,
waxaan u gaarsiinaynaa cid walba inay soo dhaweyso, waxaan u gaarsiinaynaa beeruhu inay islaam qabsadaan, inay ugu daydaanoo gacmaha la isqabsado. Waxaynu halkan ku shaacinaynaa waa maseer beeleed oo ka tashanaya aayaheeda. Waxaanu dhammaan reer Hargeysa iyo reer Soomaaliland buu sheegaynaa inaanu bilweynta Gaashaanbuureed anaga ku shaacinayna shirweynaheedii samawada wan aba samawada kow oo ka dhici doona ambassador magaalada Hargeysa 14 bisha October ilaa 15 bisha October. Beeshu waxay ka tashanaysaa in aayaheeda sidii dadka loo dhaqmi lahayd, sidii beelaha kale ee walaalahay loo dhaqmi lahayd, sidii beesha ay ka mid tahay ciidagale loo dhaqmi lahayd, sidii beelaha kale ee reer Soomaaliland ay loo dhaqmi lahayd. Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.